soo dhawaada warka subaxnimoaln sida media fadlan haddii aan ugu cusubtahay subscribe saar gambeelka furudaawo wararkii ugu dambeeyey waa subaxnimo ahada qodobo xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog ra-iisul wasaare xasan cali kayre ma karfantiisa siyaasadda ayuu kala soo noqon doonaa magaalada dhuusamareeb mise mowqifkiisa ayuu ku caddayn doonaa shirka oo lagu wada jiro hase ahaatee madaxweyne farmaajo qorshihiisa ma taageersan yahay ra-iisul wasaare xasan cali kayre mase waa garabka mucaaradka ra-iisul wasaare xasan cali kayre ayaa waxa uu weli la dhuumaalaysanayaa caddaynta mowqifkiisa ee arrimaha shirka iyo natiijada ka soo baxaysa shirka dhuusamareeb kayre ayaa si aashuun ku adin ahay waxa uu habeenadii lasoo dhaafay ku sheegayay inuu kasoo horjeedo qorshaha madaxweyne farmaajo ee ah waqtiga ama waqti kordhinta iyo qabashada doorasho qofiicod ah islamarkaasina madaxda maamul goboleedyada dalka oo habeenadii ugu dambeeyey la shirayay islamarkaasina uu u sheegay laakiin ra-iisul wasaare xasan cali kayre ayaana ah nin aan la aamini karin labada dhinac ee isku haysta siyaasadda doorashada ayaa ku xisaabtamaya taageeridda kayre ra-iisul wasaare kayre laakiin waxa ay labada dhinac ku wareersan yihiin mowqifkiisa rasmiga ah ee uu qaadan doono kayre oo sidii caruurta loo maareeyo ayaa la filayaa in uu beddelo mowqifkiisa islamarkaasina uu taageero mowqifka madaxweyne farmaajo ma aha markii ugu horreysay oo ra-iisul wasaare kayre ku sameeyo ballankubax siyaasiyiinta saaxiibada horay oo ula galay heshiisyo haddii kayre uu ka caddeeyo ama uu ka caddayn waayo shirka hortiisa in uu kasoo horjeedo mowqifka madaxweyne farmaajo taa macnaheeda waa isaga oo ka tanaasulay beentii uu ka hor akhriyey golihiisa wasiirada oo yidhi dalka doorasho la wada ongel yahay ayaa ka dhacaysa haddii uu shirka ka caddayn waayo ra-iisul wasaare kayre waxaa shiki ku jirin in uu karfantiisa siyaasadda kala soo noqon doono magaalada dhuusamareeb islamarkaasina gebi ahaantiisaba siyaasaddiisa ay dhulka gali doonto hase ahaatee haddii uu mowqifkiisa shirka gudihiisa ka caddeeyo ayaa waxay rajo weyn sii doontaa mucaaradku aad u xooggan iyo sidoo kale maamul goboleedyada dalka oo gebi ahaanba la wareegayo maamulidda doorashada qaranka dhinaca kale madaxweyne dani oo xil cusub loogu doortay shirweyne ka dhacay garowe shalay madaxweynaha puntland saciid cabdulaahi dani ayaa ka qayb galay shirweynaha urur siyaasadeedka kah oo lagu qabtay magaalada garowe dani ayaa shirweynahaasi loogu doortay guddoomiyaha urur siyaasadeedka kah golaha dhexe ee ururka ayaa sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka puntland mudane axmed cilmi cismaan karaash u doortay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee urur siyaasadeedka kah guddoomiyaha golaha wakiilada mudan ee cabdirashiid yuusuf jibriil cawal ayaa isna loo doortay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee ururka siyaasadda kah madaxweynaha puntland mudane saciid cabdulaahi dani ayaa bogaadiyey sida bulshada puntland ugu heelan tahay hannaanka dimuqraadiyadda ku dhisan ee xisbiyada badan madaxweynaha puntland saciid cabdulaahi dani ayaa lagu wadaa inuu dib ugu laabto magaalada dhuusamareeb oo uu shalay galab gaaray madaxweyne farmaajo si uu uga qayb galo shirka madaxda dowladda federaalk iyo dowladda goboleedyada halkaasi uu ku farmo maalmaha soo socda ama saacadaha nagu soo aadan oo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka oo aad u cakiran islamarkaasina halkaasi aan la ogeyn natiijada ka soo bixi doonto dhinaca kale hooyo soomaaliyeed oo imtixaanka shahaadiga ah ku gashay isbitaal ay ku umushay islamarkaasina iyadoo umula waraaqaha loo geeyey soomaaliya inteeda badan ayaa shalay ka bilowday imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare waxaana u fariisatay ku dhawaad 35,000 oo arday oo dhammaystiray waxbarashada dugsiyada sare ee dalka imtixaanka ayaa waxaa qaadaya wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalk soomaaliya isagoo ka dhacay 212 xarumood oo ku kala yaala gobolka banaadir iyo maamul goboleedyada jubbaland koonfur galbeed hirshabeelle iyo galmudug hooyo shamse maxamed xaashi waxay ka mid ahayd ardaydii shalay u fariisatay imtixaanka dugsiyada sare balse waxay ku umushay isbitaalka maalintii koowaad ee imtixaanka taasoo sababtay in gudaha isbitaalka ay ku gashay imtixaanka howlwadeennada ka tirsan wasaaradda waxbarashada ayaa la sheegay inay shamso warqadaha imtixaanka ugu geeyeen isbitaalka kalkaal ee magaalada muqdisho oo ay ku umushay waxaana arrintaasi si weyn usoo dhoweeyey bulshada soomaaliyeed maadaama wasiirka waxbarashada uu baraha bulshada ku faafiyey haweenka soomaaliyeed ayaa sanadahan dambe kaalin hormuudnimo ah kaga jira waxbarashada dalka waxaana dhacdadani muujinaysaa karti iyo awood ay u leeyihiin inay wax bartaan iyagoo xitaa ku jira xaalada qalafsan ama umul ah si kastaba ha ahaatee hooyooyinka iyo gabdhaha soomaaliyeed ayaan waxaan u rajaynaynaa guul aad u weyn islamarkaasina iyagoo xaalad cakiran ku jiraan ayay waxbarashadii sii wadaan qarax xooggan oo caawa fiidkii ka dhacay magaalada muqdisho iyo wasiir ku-xigeen halkaasi ka badbaaday wararkii ugu dambeeyey ayaa kasoo baxaya qarax ayaa goor dhaweed oo caawa fiidkii ah ka dhacay magaalada muqdisho gaar ahaan agagaarka isgoyska taleex oo ku dhow
kilomitir 4 sida ay sheegayaan warar gordhow ina soo gaaray. Goobjoogayaal ayaa sheegayeen qaraxa oo jugtiisa meelo badan laga maqlayay magaalada Muqdisho uu ka dhacay dhismo qabyo ah oo kasoo horjeeda maqaayadda Kremis iyo xarunta Birimi Banki oo ku yaala halka ay iska galaan waddada Maka Almukarama iyo midda waddada Taleex. Inkastoo aan si rasmi ah loo ogeyn sida qaraxaasi uu dhacay, haddana wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in loo adeegsaday bac madow lagu soo qariyay waxyaabaha qarxa oo waddada dhinaceeda la dhigay, islamarkaasina halkaasi uu marayay wasiir ku-xigeenka amniga. Weli ma cadda khasaaraha rasmiga ee halkaasi ka dhashaase ahaatee dhimasho iyo dhaawac ayaa lasoo sheegayaa, islamarkaasina warbaahinta ayaa siyaabo kala duwan uga hadashay. Qaraxa miino oo nooca dhulka lagu aaso ayay wararka qaar ay sheegayaan in goordhow uu ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan waddada Taleex ee degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Qaraxa ayaa si gaar ah uga dhacay kasoo horjeedka maqaaxida Kareemi, sida hadda aan ku sheegnay warkayna. Goobta uu qaraxa ka dhacay ayaa waxaa marayay dad shacab ah iyo gaadiid, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen dad goobjoogyaal ah. Idaacadaha Muqdisho qaarkood u xaqiijiyeen wararka qaar ayaa sheegayeen qaraxa goobta uu ka dhacay uu marayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Cabdinaasir Saciid Muuse. Waxaa ka dhashay qaraxa khasaare dhaawac ah, sida ay noo sheegeen dad ku sugan goobta uu qaraxa ka dhacay. Hase ahaatee, wararkii ugu dambeeyey haddii la yiraahdo wararkayna xiga ayaan kusoo tabin doonaa. Dhinaca kale, maxaa caawa ka socda Dhuusamareeb kadib degitaankii madaxweyne Farmaajo iyo kulamo xasaasi ah oo madaxa la iskula jiro? Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug waxaa caawa ku wada sugan madaxda maamul goboleedyada dalka iyo madaxda federaalka Soomaaliya, sida ra-iisul wasaare Xasan Cali Xeere, wasaaradaha iyo qaar ka mid ah madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada dalka. Islamarkaasina madaxweyne ayaa wafdi culus hogaaminayo kadib markii uu gelankii dambe ee maanta magaalada Dhuusamareeb gaaray madaxweyne Farmaajo. Waxaa soo dhaweeyey xubno ay horkacayaan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Galmudug Hiir Shabeelle, sidoo kale Koonfur Galbeed. Madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaare Kheyr iyo madaxweyneyaasha Galmudug Hiir Shabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa markii ay garoonka ka baxeen toos u aaday guriga gobolka oo la dejiyey madaxweynaha, waxaana halkaasi ku yeesheen kulan ay albaabada u xiran yihiin oo ilaa iminkaba war si rasmi ah ugu soo bixin. Ilaa ay hadda kulanka uu bilowday, madaxdaani soo dhaweynta madaxweynaha kadib ayaa weli uu socdo, waxaana faahfaahin dheeraad ahi laga helin waxyaabaha ay ku gorfeynayaan kulankooda, islamarkaasina maadaama albaabada u xiran yihiin. Waxaa xusid mudan in kulankani ay ka maqan yihiin madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, kuwaasi oo caawa ku kala sugan magaalooyinka Cadaado iyo Garowe. Hase ahaatee, waa labada madaxweyne ee Farmaajo aad iskaga soo horjeedaan. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madobe ayaa maanta gaaray magaalada Cadaado, halkaasi oo caawa uu ku hoyanayo, halka madaxweynaha Puntland Saciid Dani uusan weli ka soo bixin magaalada Garowe. Labada madaxweyne ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo Puntland ayaa la sheegayaa inay ka cuslaysteen ka qaybgalka soo dhaweynta madaxweyne Farmaajo, waxaana lagu wadaa in berrito ay soo gaaraan labadooda magaalada Dhuusamareeb. Magaalada Dhuusamareeb saacadahana soo aadan waxaa la filayaa inuu ka furmo wejiga labaad ee shirka wadatashiga madaxda dowlad goboleedka federaalka iyo kuwa dowladda xubnaha ka ahay siyaasiyiin badan dalka, waxaana shirkaasi lagu lafagurayaa arrimaha ku gedaaman geedi socodka siyaasadda dalka oo ay ugu horreeya doorashooyinka dalka 2020-2021, islamarkaasina la doonayaa in laysku waafaqo qaabka ay doorasho noqon doonto haddii ay ku guuleystaan madaxda iyo madaxa maamul goboleedyada mucaaradka oo dhinacahi. Sidoo kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyadana damaceeda u yahay doorasho qof iyo cod ahay. Si kastaba ha ahaatee, siyaasadda Soomaaliya ayaa 48 saac ayna soo aadan waxay tahay washwash mid madaxa la iskula jiro, islamarkaasina waa indhaindhaynaynaa ama berrita wixii halkaasi ka soo baxa toos ayaa usoo tabin doonaa haddii alla idmo. Fadlan nala joog. Dhinaca kale, 34,000 arday ah oo fariisatay imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare waxaa maanta dalka si rasmi ah ugu bilowday imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada sare. Marka laga reebo Soomaaliland iyo Puntland, imtixaanka oo ay qaadayso wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ayaa waxaa u fariisatay ilaa 34,000 oo arday ah oo ku kala sugan Muqdisho iyo gobollada dalka. Sidoo kale, waxaa imtixaankan lagu galayaa ilaa 112 xarumood oo la geeyey ciidamo gaar ah oo ka tirsan booliiska oo sugaya ammaanka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo imtixaanka ka daahfuray caasimadda ayaa guul u rajeeyay ardayda galaya, islamarkaasina u rajeeyay inay guuleystaan. Dhankiisa, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Goodax Barre ayaa fariin u diray dhammaan ardayda dugsiyada sare ee dhammaanta u fariisatay imtixaanka qaran ee shahaadiga ahi. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca waalidiinta Soomaaliyeed, waxaan dhammaan ubaxa Soomaaliyeed ee imtixaanka qaranka u fadhiistay u rajaynayaa guul iyo natiijo ay ku farxaan, ayuu yiri wasiir Cabdulaahi Goodax Barre.